wariyahan qarsoon ee BBC-da ayaa la hadlaya mukhallisiin dadka u tahriibiyo Yurub ayagoo isticmaalaya baraha bulshada. wuxuu sheegay in lacag u dhiganta $9,000 ay dadka ku geyn karaan Yurub muddo 3 toddobaad ah. wuxuu kaloo sheegay in qofka uu Iiraan gali karo isagoo lugeynaya halkaana uu safar dhulka uga ambabaxo oo uu aado Turkiga kadibna Talyaaniga. qaabka uu ninkaas u hadlayay ayaa ahayd si qabow. wariyahan oo isqarinayay ayaa la kulmay isagoo iska dhigaya shakhsi doonaya inuu walaalkii u diro UK. sicir bararka sareeya ee Pakistan iyo hoos u dhaca ku yimid qiimaha lacagta dalkaas ayaa dhaliyay in dad badan ay doonayaan inay dalka ka baxaan oo ay dibadda aadaan. saraakiisha Pakistan ayaa BBC-da sidaasi u sheegay. waxay sheegeen in 6 bilood ee ugu horeysay sanadkan 2023 ilaa 13,000 oo qof ay tageen Pakistan si ay u aadaan Liibiya ama Masar, halka sanadkii tagay ay tirada dadkaasi ahayd ku dhawaad 7,000 oo qof. safarada noocan ee dadka inta badan ay galaan waa kuwa halis ah. bishii Juun ee sanadkan boqolaal tahriibayaal ah ayaa ku dhintay doon yar oo kalluumaysi ah oo ku degtay xeebaha dalka Giriga. waxaa lagu qiyaasay in doontan ay saarnaayeen ugu yaraan 350 Pakistaaniyiin ah. Azam wuxuu leeyahay xitaa haddii jidka lagu qabto weli gurigiisu buu u noqonayaa, qofna ma afduubi doono oo madax furasho ma weydiisan doono. balse muhaajiriinta isku dayaya inay ka safraan Liibiya ayaa halis ugu jira inay gacanta u galaan maleeshiyaad iyo kooxo dambiilayaal ah. dad badan oo ka mid ah kuwa wax tahriibiya ee Pakistan ayaa isticmaala baraha bulshada sida Facebook iyo TikTok. ninkan waxaa akoonkiisa ku jira kumanaan taageerayaal u ah. BBC-da ayaa ilaa bishii May la socotay akoonadan baraha bulshada ee kor u qaada ka ganacsiga dadka. inta lagu jiro waqtigan waxaan ogaanay in dadka wax tahriibiya ay si gaar ah u diyaarinayaan safarro iyo lacag bixino iyagoo adeegsanaya fariimaha tooska ah iyo WhatsApp-ka. muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ee tahriibayaasha ayaa laga soo duubay kooxo tahriibayaal ah oo ku dhuumaalaysanaya kaymaha kuna baxaya baabuurta yaryar. magacyada iyo nambarada telefoonada gacanta ee wakiilada ayaa lagu xusay qoraaladan. WhatsApp-yada macaamiisha iyo wakiiladu waxay isdhaafsadaan fariimo boqolaal ah oo ku saabsan waxa xigi doona.